وريني قعدتو شاي قب ديل المدوين لو قراعي واني كور قبر مدوك وعاي اللي قراعي اني ولالكي او الى ير بعد كهر انت سجال حب لو دفتي سجال حب رصاص انت لو دفتي سو داو على قادي هرديسه لغي وانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قالوا قاعدين الجينا ذوق عفمات قومرتين تم مقالك السنة وذا أكو داو دم تار وهرب قبل تكين لسه عسكرب سر سوق المقال كلام جري قيب تكم أنت يا مقال كان وحكة ليلات إن الوضع ويا سود هذا سو أحمد أكسنا إذا لنا هاي إن مقال كان حكوا في ردنا لو قذب قذب كهر وادير كل لوك استعطوا الشر استعلا على رئيس بركة السنة الجاسية داو عي علوس عدة دشي أيام في ردنا أي مقال كلا جراعة يكوها يا qodob kale tan waa farxiyad tusma oo markii uu horeys ka hadashay sida xanuunka badneed ee gurigeeda loo gubay loona burburiyay gurigeeda oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guri kale ee ku lehed dhankaas iyo Borama ee Soomaaliya ku eedeysay in gurigeeda ka baabisay farxiyad tusma markii uu horeysay meegay qaadatay wayna ka hadashay horeys dheer la yeeshtaa fiir doona qodobka hore ato sharax oo la garaacay isbitaalka loola cararay dhaawacyo culus oo loo geystay oo xitaa isha hoosteeda dhaawac xun loo geystay atoosh hadaba yaa garaacay atoosh qofka garaacda ku sheekor waa kana muqaalka la garaacay laakiin muqaalada kale ee la garaacay ma soo gudbi karo maadaama youtube ku soo ogreen qof la dilayo laakiin midkan ayaa wax yar idinka tusaya muqaalada kale mid tusi karo maxay leeyahay waa isagoo budo tiro badan ee ku dhacayaan atoosh waxa dilay gabdha Soomaaliyeed kadib markii ay ka xanaaqeen wareys dhawaan laga qaaday oo dumarka amba gabdhaha Soomaaliyeed oo uu gafay wareysigaasi ayaa asidata ila daawo fiido waa atoosh calooley oo gabdheed u gafay ayaa murso waa mazuuyiin haa naya murso sanadka waa ilbixay wees cadeena sanadka hayaad qurux ma cadeys hayaad qurux cadeys marka waa xaleeya aniga cidda sorto waa islaamiin warriga atooshay gabdheed waa mazuuyiin loo garaacay واني غور غبر مدو كو عاي لا غراعي وي كورسله قبل كان اد بورسلين عطاش وحا لو هيست مركه موقعك او غبدها او غفاي جدي تيك توكر هري مقتش انت تشتين افك سو حرتين اي اسغه ودد مراي انت هيرين اي وخه كو غراعين بوت عطاش مدخ دعاوى واي ايشا هوستدان دعاوى لوجيست اسبيتال ديك فيرال لي شكلان وحا دعدي حاليتو مقربدي دعدي مسكينك والد دلي muqaal ka duwan xitaa isha dharkii ka jeexeen yaan isaga xitaa qaldan yahay inuu gabdhaha Soomaali af laga deeyo oo u gafo ayada xitaa waa point kale waa macna marka atoosh xaalad halis ku jira isbitaalka digfeera la geeyay alaha caafiya leena walaalkeen insha Allah kul isagana xarjina inuu san gabdhaha Soomaali marka laysto oo san u gafi doonto qodob kulaad marka fanaanada farxiye tusma oo markii ugu horeysay si la yaab leh uga hadashay gurigeeda dab kala qabsiye ee burburinta la burburiyay guri ay ku leedahay magaalada Hargeysa Soomaaliland ay ku eedeysay inay burburisay gurigeeda oo ah guri qurux badan oo dabaq aha isla markaasina ay sheegtay in 10,000 lacag ka badan oo dollar ay ku dhistay gurigaasi waa la burburiyay afkay soo furatay markii uu wareysay farxad tusmi waxa ka dhashay wareys xanuun badan wareys dhinac badan taabanay oo ku saabsan nolosheeda koobka kafe soo shubo sababta loo burburiyay gurigeeda full video waatan afraxay tusma haynooga waranto waxyaalo fara badan ayaa jira halal hayn fara badan ayaa jirta waxaan xasuustaa barigii la yiri gurigii wadadu ku yaalay waa in la baneeyo taasaa loogu dambeysay laakiin arrimo kale oo fara badan ayaa ka dambeeyeen bal say wax u jiraan tartiib si ah bal loo fahamsi adiga dadku dhageystaan oo baqlaan ayaanu doonaynaa walaal Cabdullaahi Yuusuf baa aragnay oo aad iyo aad arintan uga hadlay xukuumadda ku eedeeyay iyo dowladda mas'uuliyiinta haya inay arintan ugu ka dambeeyeen saa u dhaceen horta waa mahadsantihiin aad baa mahadsantihiin niyo dad baa waxa la yiri daahan iyo daalacan bay dadku kala dhashaan malaha maalintan dhashayba ku beegnayd maalin dagaalna waan ku dhashaynu dagaalkii todobaatan xaaradii oo dhacaysa madaafiic dhacaysaan dhasho way daba socotaaba oo malaynay anyway nin waliba ogaa gurigii wixii ku dhacay cabdixafid oo qurbaan joognaa waxaan nahay dad afka reer galbeedka garab rarta lagu yidhaa
أنا وحنا هاي هوي عرور كرستا حرور تربضن بأكوريه سنقل ما دربان كسو شقي يعني نلاش غربها سيب أمريكا أنا وضد عير قاتمني ودن كيبان السري سقالي طبن كيبان تغي وحنا ركدون نبدونو وحبر شدو دي الدينتي وخلبك في عيني هنا وحنا السري وفعلان لهيد أدون كنت لجوه إله بأوغي حوغا هنتئة إن هذا المهاجر وأظهر كان أوكي أنتود وهويته. قريبا نسري البساتيد قريبا دول كشرعي بانكو قطي هاي ودول شرعي سنبان قطي وحاكروا اللي يسميه إن لأي شرعي أيو ما يركي مركا حيستي أي أي صحي حي أو أي شرعي أو صفد وحان سيدي كو قرنا يد شرعي ودنكا بعدوكو قطي بسمها مركان بلابي إننا سيدي سيفدي لو مردوك مركان بسيو لعق ورقب على سوق وستال لعق بالا بحيا ولا إيه أقول هذا سيفة شرعي بان يعني بسمها نقوب بلاوني دين وحالي قصور ربي قريي استقطلاب على صاري وحالي يري وداخو قد عدي أفر يتبن قريي وكالي نوال لعلا مدي قريي وحالي دافر يتبن كا قري يا قريي أقب وادمس شرعي ودنك وياله يا جاس بامبرتي وانت ولو يركق قاي كوري وحي شرعي ودنك انا نقول له هاي حق ان يسيبو كوبي ويسي وحكو قرن قفك مركه اي لو باحد مشيس يعني ودا كو دحي كرتا بن غود باد لغا باهن كرا ميشاد ادو ليدهي هدي لو باحدو سي شرعي باي او قرنتاي ان لغو شيغي كرو لغو شيغي صوبتا ميشادي ادكو وينيسو إن لغو قيمايو إن دلك لغو بدلو بسمها لغو قيمايو إن لغاها صحيحو وحا صوتنا إن جانس لغو سيئو وحا كويا لات كفورتو هدي جاجورتهاي هدي دسمتهاي أد وحا عرابت هذا قادم كرتو وحيو دنسي فحوقهو ديك ديقهو بوقي هذا الكجرو باسدح أغف انتا لغو لفتتيفين اللي يقادو باي بفور إيا أفتر إيا أفتر كي كسيحيي بها دوان هيا أدن وني يجبي بوق دير يقهي لبضن يعني جوا هذانا حرق بال يجوا هنجبي إن لا يصحره أدو بوق دير كديب وانسك تيجي يا مريخ ناس قالوا صان خبي بوري سدي بانكو داي سو كو أوف تك دلالة أدن وني يجبي حتى يحان سو كده يقولوا إنه قوي مرانو عبد الله بايدي و يعني حلقة يا باين وجانس قالوا صوب حيس كده كوري بان سدي كداي وحان لهين فارد كتالة بعد لها بورما دحديسة ويري بورما او دن غرانيا او ميلعانا وحي فرنيد لبي اي افرت السنة ابتقي بالها عبد الله يابيه ايا فرتي سيديتن كيبو تكان كفرتي تكان كاس با كل بمرحلة دسكسو بدلي سغاشن كيو حي كدن بي عبد الله يربى الكاس تكان كفرت بعد لو أها تكان بوصا فاينل كيف عرب بقصود بي مال بركي موين كي على بها إيو حاس مركا لسنة إيو لجور رسيو بنك بدينا لجوم سنين شر لكن مركان سنين لسنة إيو لجين شر عبد الله يتو بيكو مكان من ماش ما يركا أهم شر إيو هذا لجا قادو نبرد اللي راه ذو يتيم كيس عرف بيا لجلي شهقستو عبد الله ومكانا أنا مريك من شوقي إد لو شيء جنبي تري ما يشون غير حد نيدو على عفته بيتهلو وحي هاي ميل سدي بخار وكلا أنا استعماله دول كيد غير كل هايو أنت صوص النضات ما قالوا ده بقول كده لسان تي بقى بقول ما كده لسان تي أعرف تال جلي دول كا على عفته لو بسم ما كان مهرج نخري ما يلعب بروبشين سوقه على بربوري مهرب ده يدي وكلية أيه على بربوري وحوجات كامو دت ورطة oo meesha deemisas iyo wax dhigta na waa laga burburiyay laakiin wax dhisma ah walaab ku taalo meheradaas ay jirtay meheradii markii la burburiyay Cabdullaahi wuxuu yiri ma hadli kartid ma sheegi kartid waa la islaax saamad tan doona alaabti baan gurnay intii Cabdullaahi arinta culaysku wuxuu kugu saaraynaa kartid waxa uu xeerinayaa markaa isagoo isla buuq ba ka dhalan kara iyo yaani waxan ti dhano dhinaca xoolaha gaduka kama yimaadin hadda habada barkimadii lacag bay joogta alaab dhan oo furniture dhan hadu malayno bal dhan oo bakhara oo thousands ah oo bal galiyay agaf la galiyay meeshii wan ka tagnay
waxaan go'aansanay inaan meel dhisano magaaladana ka baxno meel sharciyeysan oo wado u baahnayn oo town blankiya waxaan oo dhan mar hore loo sameeyey oo dhulkana u abdilahay lahaa jago weyna baan go'aan ku gaadhnay inaan halkaa u guurno aan magaaladana kala baxno musbaar baa iga galay taayir iyo mishiinadan qayladoodan ka seexan waayey iyo si dadka magaalada degana noo dhibsan annagana meel waadixa aanu helno oo xalna loo helo buuquna nooga imaniyo dowbaa idinku dhacay dambe gurigiina uu noo bannaan yahay halkaas baan dhisnay alaabtii oo dhan baan geenay waxaan ka dhignay meel saas marka loo socdan afartan iyo afartana dhinacana kaloo baxna shan laatana waa meel aad u weyn lays arkayn gudaha markuu qofka joogo qayb lagu jeexa looxa qayb lagu ranjiyeeyo qayb alaabtii lagu rakibo qayb saambalo la dhigo meel kaloo dhisan oo masquul iyo waxaan ka samayno shaqaalaha etoobiyan ka keenay iyo waxaas ku keenay cabdilaahi ay shaqaaluhu deganaayeen oon u dhisno qolal iyo masquulal ay seexdaan wixii oo dhan meel warehouse oo weyn baan ka dhignay tigir baa ii go'naa cabdixaafid oo oktoobar inaan ciyaalka geeyo wiliyaro otisaman haystay waxaan soo socotaa waxaan ku tashaday inaan sanad iyo ka badan soo joogo waxaan haystayba halkaa baan geliyey wax walba waan gesh si aanan ugu baahnayn inaan shaqeeyo oon meelahan warwareegoon ilmaha yar xanuunsanayana uga tegin aan cabdilaahi inay odhan halkan igu bilaamiyo caruurteyda aanan odhan ayaan waxaan haystayba gelinay hadda markaan tegay wadanka intaan horta wadanka tegin ka hor cabdixaafidow yacni intaan uun aamusnaa een socday faaradaas aan isleeha cabdilaahi anu dadka aan hadlin baan ahay iska aamusa laakiin marka la qabto waaw yidhaahdana intaa cabdilaahi waa igu taagnaa waan kuusoo dhaafaya faaradii markaan saa ku degnay ayaa maalin maalmaha kamida wadankan tegay wadanka markaan tegay waa la ii yeedhay waxaa laigu yidhi waxaad soo gelisay wadanka calamo nin baa ree hebelabaa aw bari kaaga soo geliyey 3,000 oo calan adina calamadii baa daba socotaa waxaanad u timiday 4 February inaad u dabaaldegtid 4 February la maalintii asalam buurna xasuuqday intaan indhi hadalbaba cabdilaahi baari markaad calamada iyo iyadoo barnaamijka ku guda jirta isku qabato intabila soo hadlay aniga intaan hadalbu soo kiciyaba yani marka hadalla caynkaasa lagu leeya waxunbaa kaasoo baxaya moogtaayo jawaabad celinaysa sidii baan kusoo tagnay 4 February si aan la ii odhan hadday inkays wax dhacaan tusmaa magaalada joogtay wiil kaxeeyo wuxuu geeyey shinel waxaa dhacday rabadaantii hadda dhammaatay rabadaanteedii waan baxnay halkaas baan tagnay beer halkaas etoobiyaanu lahayn baan tagnay gurigiiga waxaa soo weeraray 3 gaari ciidana xilli ay ku beegan tahay suxuurtii oo dadku suxuuranayaan waa gurigii qaawanaayo dhinaca ka daloolay waxaa la yidhi hubbaa yaalla guriga rasaas baa laga riday ciidan baa yimi guriga markii intii banaanayd ee jabtay maahina intii kale caruur agoonaan dejiyey oo maamo caruurta ninkeedii la dilay baan dhinac ka dejiyey si albaabada iyo daaqadii waxaana looga furanay war uga hayso dhinacna uga deganaato mamada iyo ciyaalkeedii waxeedii baa la gelalafay banaankaa lasoo dhigay telefoonkii baa lasoo gooyey meesha baa laga dhigay goobshayda waan imi markaan guriga shaqada dhexda soo weeraraayo wax digniin ah ama weeran ah ama sharci ah xaguu ka jiraa ma jir ana maba joogaba waxaan ku weydiiyey waxa laga yaabaa inay laabaha ammaanku hadda yidhaahdaan ma jirto weligay cidi lasoo hadashay oo tiri waxaasaan kaaga shikinay ma jirto dan waxaan tegay meesha police stationka araweelaan u tegay ood maanta daawatay arrinkii baan ula tegay waxaan ku dhagay inaan saasaa yimi gurigaygii ciidan baad u dirtay maxaa jira maxaa qaldan wuxuu igu yiri gurigaaga waxaa la yidhi xabad baa laga riday 2 nin baan u diray qofka binaadanka markaan halkaas soo fadhiisto ma jecli hadal god yar baa layna geyn doonaayo laynooga iman doonaa qofka qowlkiisa haddaad wax ku darto aakhiro ku noqo lagu odhanayaa markii la arkay family inay degan yihiinna way iska soo noqdeen waxaan kuna 3 gaari oo ciidanaa tegay telefoonka lasoo gooyey gurigaygii baa lasoo galalafay adugu mawaaxda wax ku ogtahay maybuu yidhi nin reer berbera ah oo gobolka markaa haystay oo amiin la yidhaahdo oo howlgelinta iyo arrimahaasi iyo amniga gobolka iyo waxaas isagu mas-uulka ahaa baan u tegay
waxaan ku dhameen saas dhacday ciidanka maday soo diray wuxuu yiri maya xeebtan ku maqnaa waan imi anigu ciidanku ma soo dirin ciidan aan ani amrina guri ma gali karo gobolka sideedaba bal igu soo noqo anaa soo baaraya waan ku noqonay aniyo cabdilaahi isla soconna labadoodii raweele iyo amiin oo meesha ofiska nagu sugaya police stationka waxay yidhaahdeen waxaan idin wadnaa inaan raali gelino raali ahaad ciidan baa gurigii isagu isxilqaamay iyagaa waxaan sameeyey maxaan ku keliya idin odhan karnaa inaan raali ahaado inaan raamdinahaynaabas haddii aniga la idilo xabad la igu dhifto inaan nimin habeen madow guriga usoo daatay raali ahaado meydkaasto baa la odhanaya marka haddana marka cabdilaahi baa ku adkaystay in la keeno sababtii dhacday iyo ciddii guriga soo weerartay iyo riisanka intuu ciidan isxil qaamay boliis jiifkiina aanu dalbin howlgelintii iyo amnigii waxaa ninkii u qaybsanaana aanu dalbin iskood u socda oo haddana saddex baabuur wata sidii lasoo qabanayo calidheero kale niman qof wax looga shigsan yahay in maaragtai ay naga jaahil bixiyaan aduu isjiijii dambe iyo maalinba soo noqo iyo iska raali ah buu hadalkii kusoo gororay markii dambe waxay dhaheen rawal wado isagu raali ah wada buu ku tegay amin baa wuxuu dhahay nin baa isxilqaamay ciidanka kamida sharcigeeguna ma dhigayno inay horkeenno ninkii sharciga fuliya ma rabno in horkeenno anaa mas-uuliyadda leh anaana idin raali gelinaya raali aha dee ka badanoo maanta idin odhan karana ma jirto mar haddayna gacanina dhicin dee dhibaato kalena din dhicin oo gurigii uun la gelolafay keliya waxaan odhanaya raalli aniga ku liqa aniga markaa intaa waan isuncunaya oo dawaadi garanaysaa cabdilaahi wuxuu yihi mar kale mahadyani inaan hadlo inaan un wax un geysto waxaan dareemayaa inaan riski ku jiro anoo gurigaygii jooga inaadeer lagu daba socdo sirdoon lagu soo diray shaqar hadday dhacdo tusmada xagay joogtaa la igama baran jabhad inaan ahay dababyo aan soo shiday iyo dad aan soo laayay oo yani masiibooyin soo dhacay oon lug kusoo lahaa ma jirto wallahi waxaan doonayaa in iyaga la weydiiyo iyaga in la weydiiyo because dee dumarka waddanka dad iga daran baa jiroo qaylinayo oo caytamayo oo laharta garaacanayo oo trabisemah oo qabyaalo ka shakay waxaas aan laygaba baran somaliland weligii meel aan wax kaga sheegayo anba nin xukuumad hayaan wax kaga sheegayo haba yaraatee ma jirto inta ay igaarsiiyeen qof ay gaarsiiyeeno I don't think inuu jiro aniga walaalkay oo iga yar baa hadda ka hor intaa sagaal xabo lagu dhiftay sagaal xabo rasaasa inta lagu dhiftay isagoo dhaawaca la qaaday hargeysa la geeyey isago oo koomagu jira maxkamad la saaray dil lagu xukumay isagoo baara layso dhulka daadsan mar dheera lagu tuuray oo yani aanu kusoo riiqanay inta waa dareemi kartaa qof anasan oon dembi geysan oo yani intaasu xabo intaa lagu dhifto haddana saas loo galo wixii oo dhan waxaan ka qaadanay dee soomaali baan nahay oo balaayo way dhici jirtay waana la dhaafi jiray walaalkiina waa lasoo daayay oo maanta wuxuu iskaga sugan yahay waddanka isaga oo curyaana buu waddanka joogaa oo maanta waxba qabsan karin cidiiarsaasta ku furtay ciidanka somaliland baa ku furay iyagaana qaaday oo markiiba hargeysa lageeyo markiiba maxkamad la saaro markiiba dil lagu xukumo arkaba dana ma dheera lagumaya dagaal baa dhex maray oo walaalkay waxaa lagu eedeynaya inuu suldaan war ciidankiisa ku jiray markaas dagaal saacado socday oo ilaa ay rasaastu ka go'day sagaalkii subaxnimo dagaalka bilowday shantii galabnimoay qabteen ilaa ay rasaastu ka go'day oo sagaal xabo rasaasa ku dhifteen way qaban waayeen adi calaayo xaal waxaasoo dhan waan kasoo tagnay gurigiiga dunistiisii iyo wixii dhacay oo dhan gurigii waan dhisnay waa sababta guriga aan ku dhistay nimankaa ciidanka ii soo daatay baa lahaa waxaan erima saasay keeneen waaban dhisayaaba gebiba haddaan daandaansi anigana u imido waxaaban doonayaaba nimankii hawlaha guud inaan ishelno guri waan dhisnay guriga meelaha fuqalfiyaaraha markuu marayo qolyadii hawlaha guud oo qiiqaysa baan ishelnayo ani markaa de waaban qof kacsan baan ahay oo safetigeedii loo yimido nimankii gurigii baa dhisatay magaaladii dhan baa nagu kicisay waa lanoo yimi dadkii baale gurigiibaa isma dhisa dadkaad lamid tahay magaalada dumarka lama midihii baan dhahay dadka magaalada lamana midihii because magaalada ma degana naag
هبين كي عيدا نصو دادان ايو او مالن والبلالي هاي حارق بات هاي ايو وحن بات هاي او ننهوب ايو بناغاها مغالا دادگين بركي ماي بركادان او نمان كو يلا سيحدان او اي كي فوريسو امان بركادا بكوز هبين كينا اسبت بادية او ديارو اهي ادي على اي حال بريوان سيدي كودساني وان قورني وقوريوان قورني فهرد دينا بريوان من بيبا اودا ويدو دهان تي بريو ايه با احيد با فهرده كالي سوق كفر فرناوي حيا لوردن فان ميشا يسوق بينا وحان هاي سيني با حالكا سنجيني فهرده يروكالو نوفرنو سامبل كالي عندقنو آوا هادا دسترادو شي كسو يبسانا شي لابا شي يسكو اك انا دكسو هلين ووحي فهرده يالي ان سامبلو جيني با ميشا نوغو هاداي مدن كان تيجي وني كوشي يقول هاتي قد خايق انا waxaan rabay inaan october tago waxaan sidii ciyaalka guriga u soo googlo soo habeeyo ee maareeyo qofkaadii waxaan u sameeyay soo eego waqti yar baan qaatay iyagu sidoo kale kitabkaygu intu yahay moogay inaan imid uun bay ogeeyeen saas markaan u imi qof xaleeri waa lagu xiraya airport ka diyaaradii subaxii baan horta ka dib dhacay waxa la ii sheegay subaxii in la isugeeyay oo airport ka in laga xiro ay ahayd markii dambe ee Cabdi Ilaahi iyo inama kale la socday ay tageen qolihii sirdoonkii waxaas ay xarigan iyo waxa ay la socdeen ay iska raweeyeen shanti baan imi iyo waa laakiin safi aan balay soo dhaweeyay VIP daan ka soo galay oo laga soo dejiyay wax dhibay iyo wax hadal iyo wax yaanada nin ma arag salaam malaga yaaba inay sid xarigba uu soo jireen warshuuq ay tahay maadaama airport ka soo dejiyay ilaa isku raadinay waa ma possible marka hore subaxii hore een baas falaki waa lagu yiri Cabdi Ilaahi ana waa lagu yiri waa ka loo sheegay loo sheegay een laakiin aan waxba lagu moodanin ku soo waana imi door bari markaan joogo ayaa waxa lagu yiri ee waxa soo gudbiye warqad baa la soo diray arwala loo soo diray iyo ninka kala sirdoonka gobolka oo dal haysta ee oo lagu soo rogay xadig in lagu soo qabto iyagana way xaydheen ee ma soo qaban karno kasko cadawan baad ay ka dhalinayo qofkan qof dambi iyo wax ku jirta ma aha ee waxa ka iman karaan masuuliyadda ma qaadi karno ani markaa waxaan sugeeyay in guriga la igu yimaado gurigaan fadhiyay 4 bari oo ka bixin maanta dambe waxa la igu yiri arweela ku doonaya wali soo kaxeeyay Cabdi Ilaahi iyo wiilal kale isoo kaxeeyay arweelan la kulmay dan markii la kulmin safar markii lagu yiri xadig baad tahay police station ka nimi ana iskeenayba waxa lagu yiri shir buu ku jiraa waan noqday gurigan ku sugeeyay markii lagu yiri arwaala ku doonay adaa police ka lagaa ugu yimid ma inta markii lagu yiri xadig baad tahay ana police ka lagu hayga ugu yimid police station ka nimi waay waanu deew xannacbay arur yar ba guri joogta in adawayna bas suuq laga qafto lagu jiijido ama ciyaalka hortoodi habeen lagu jiijido ana socdo cabaadeed xirban police station ka iskeenay waxa lagu yiri shir buu ku jiraa waan iska noqday maalintii dambe la yiri arweela ku raba arweelan kulanay arweela wuxuu igu yiri gobolka ka baxa ee xarig baa tahay warqadii xarigaagu horta halad police station ka timid maalintii dhaweeyto ee ciidankaana ku yiri ana soo qabanaya waxaan doonayaa inaad ka baxdo gobolka waxaan ku yiri meesha waan degnaa kala bax kitaabkii ku taala aniga dambe aad ugu haysaa wuxuu yiri haa khatmadu heestay ayuu istiidna wadu heestay heesahaasoo dhan baa la ii keenay dambi baa lagu hayaa ah qaran dunisnimo maadaama uu heestay laba gobol oo minna Soomaaliland ka go'ay minna Soomaaliland hadda inuu jabhad iyo wax ka jiraan dhaqdhaqaaq ka jiraan waxaan ku waa ku saxanta waana lagu xiri karaayo waa dambi sharciiga ku qoro qofku inuu u heeso dadee doonaya inay meesha burbur ka dhaliyaan ama ay ka tagaan shalay tamarkii soo qaban lagu lahaa ee ninka booliska Soomaaliland oo dhan haysta daba gala oo igu soo rogay xadig ma Soomaaliland waxaanu haysay khatmo maya ciidan markuu gurigeeda u soo daatay oo station kugu imi oo gudahayay intaasoo nin oo ciidan ay soo weerartay ama waxmaad ka ogtahay ee adigu igu tiri raali ahow ma waxaanu haysayay ee gobolo kale ma soo haysay Soomaaliland la igu haysta iyo calanka la igu ciirsanayo wax waligaa Soomaaliya ma arag nolosheyda la samayn doon shiiga ma arag garow ma arag calanka Soomaaliya meel uu ka taageeyay ma arag inaan qurbaha ku taataabto oo xafladaha qurbaha ka qayb gala mooyaane nolosheyda naagta Soomaaliya aragtay burca dhaaftay meehi hal mar baan burca xataa arkay haddana la samayn doon socdaa baan hadii aan kula hadlay la samayn doon socdaa
تقدر نو يقوين يهون عيال كي يجي وطها بان أكتوبر صو صعدا هذا بحال كين وفي ذا بلاس عنوتك أنا مريك انتبه برتاني مرداف مالك وامح ولا يسمع لك أصلا هيست بلاس هيست تبدي وكان ما أنت هذلي وحكي وانصلي سنيري ما نروح برشيجي استقال جرب عادي قرنسا رويلا أنا كم قدرني إنن أيضا نما يبوليس نما أكو قدرني عقل نما يو طل نما هو يدي يعرفوا له برودة كرمويان فاهم اللي بيكسر وده شيء ده هل كاسنا وانك حريدني والد هام بان وأركي وحنو هيدا يعني حلك وهي يبوليس نما دي يو احترام كله والد نما بان وهي مقر مسا إن هل كنا نقول إنه ده إنت أنا ور بينك الشيء أنا إسلامي ما نعيمه فينا إن أي هاي قدامنا مفيهنا هذا الكي أنا مجعلين إن هذا القدرة دي الله بيقدم بأي ويحرنا وصاب حيا هذا على أي حال قبل كبح بيقول أم بلاس عنو تقب مريك انتو هر تمر إداف بيقول عبد الله بيروي بحسا أريدنا إن ندوي بحوة بيو قرشيسني لكن يقو تقل كي يقل بحدة أرميه عبد الله بيروي بحسا أمرك الخاطنسا كعدون انتو قادران لها أريد محاول بيو بحران بوق يكعدون باجرة أولو شو شو هذا كلام بدن أنتي بوق يه هذا الكعدر لها يا رضا هذا كده وبحسها سيد بنك صباحي هل كان مركانيني هبين هوري حالي ما هنا هبين هوري أي فارد دي أنتي ليدي دين كذا شيء كيني دبل قلي دبوا دلنا كرا بريجنا نجوعنا دب كذا دلنا كرا إلكتريكا دب دلنا كرا فارد دي داني إلكتريك ما صارني وح صارنا سولر solar ku maalintina qoraxdu qaata halkeen iftiin ku keena electric harkays da dhaafeen oo magaalada electric isiiso meesha waa ka saarnay oo kuma jirin dhinacba waxa kaga jiray lambada yar yar oo lagu taagalay maalintii in iftiinkooda lagu dhaxso socda meesha meeshii markay gubatay oo dabka bilowday baabuur ba hortaalay baabuurta mid kamida faarada uma badhweynba xogaa yar buu baarkin ku yaalay laakiin de دبك ماشين هلا عك كعي هجاري قسم جاري كرو إيه ده بيني ماشان أنا قاعد تجينا هاي منو خوشي بيو عمل بنان هذا رواه هذا الجزء قاعد تجستوي حيري أقفتوي حنو قلني سل الله هلا مال الله مرة فهرب إيجو قبتي ماشي كنت على ببرو مهيو مو أرك مو سو إيجين سو إيه مال بنان اللي كنت على لا أرك يلا كي بس هو ما ده يا مداتي سوقة بس غير خلدن تاي ما بسو أرك بقى وحيري أعرفت واحد أقول إني سي أنا وضوء هلا ماشي ما وضوء ما بحنا وعمل بنا وضوء هلا سيد هذا كلام وعمل بنا نصيمن أعرف بس شيء كذا بجاش تكو أو أرض كتكتها لما قري أو حد أنت يدسني الله يجا جرا ودي صامدنا دسمك صادو مدنا دل دميه بنودو ومدو بلابا شقو بنود حيسا لما يرو أقلب بولا لنا وحقا بينو شرهن وحنودو بوليس ستيشن لوغل لوغين كرفارد أو ماشي كديسنو منو منو عيدن بدن نشوفو عيدن بعدين بالليل ماشي مركي قوتي مال مركو دبكة كعو عيدن لقى مدونية دبده مسبال الدونية وحبيه كشوري كرا حتى بيه هيجا ماشي كجرا توبغي إذا هذا جبيان بيدمي لي وكفران إسقير بك قبتين تتكي ماشي يمدي أبني استقبل كرسي نوال شيء ده وحون شيء ده لها وحبت بعدين لها ويديدين ninkii biyaha dabdamisku markuu yimiday way celiyeen markii hore dabdamisku uu yimi meesha oo dhinac uu dabku qabsaday oo wada qabsanay wada ololay buumi waxay ku dhahdeen tuubada laabo bax ninka ciidanka meesha jooga ku yiri ninkii markuu baxuu yiri abdullahi maxaa dhacay oo ay wuxuu yiri biyo ma wato hadaanad biyo wada maxaa loo timin biyan doonaya hadaan dadixda u aruriya markuu yimidayna jaa way bastay كدان ولا الوفراشيو يبرخموين يا ماريو يا دبك وسهل إنه قد وده بتعبتوا سيدا يكون دمنا يف ماركتي أذكتها لما بيجي عري بنانك هي علي أمس تمي بالبعدين يدو شوقين يهو يعني أشرب ما هي مش هو العصادات كسر كلي هي نصيدة فيلنكا لا دعواني بابور تدو نشوقته يجون نشوقان ما يسميني ماشي مركي هلا عدي عقف باتمي ماشي بروح على قد جي حبال لسكو دمي بروه عبد الحافظ وي غبتان وي مدوبا دانوني تيما غبتان سدا مريه هوكله تيرركا اي بخيلها مشين مدي قاربا لا جيدي لها بابورتا لا بخين لها وحون با لا سمين لها حبد بركما عسكري كور قادنا وادنه ددكينا وي وديدن ييغونا وي داونيين
وحي اسكو صعدنا انتا سال اسكو جبيه دواد عرقتي اجل دي لغا صدو بي قبر عادية بي كردقين وي حبالي مركاو ناور تاسا دعضي مركاو موحاو مرايسا تريوه ويري الدنس بان ادخلي لغا اسكري بأي غداو عيدن بأي غداو عطي ياد دغالي وادو العدين سامعو دو العدين حرودو العدين يا ناشور دبور مالي رادا ريب دور منا واربليس من كيسي لأ وادد اد اسكو اوك ويان حمود دو حالة ريب دور سالة بكوضة سيحدان انا وادد اد اسكو اوك اسكري اني جا فارد دي دميني با قبتي ارويل هرتينو امدو ما يمقال لما نعرق aw inuu gubi doono oo bari soo sawir doono ma sheegin shalay bu keenay laha ma fahmaysa taasi horta ma dhicin oo askar u dhawaato gubatay ma jirto min weyno yaani ma garnayo hadalada caynkaas waxaan ilaahdana ma garnayo ee horta askar gubatay oo meesha ku noqotay abiirati ma jirto ma fahmaysa oo deesaga ba keenay laha een cid isku hawshay inay dhimisan cid si gubto oo si jajabisan mooyaane مجرتو ميل مركي قبتو ساقا ماانتا واحا هيدا نمو يداهدو ميشا سوي قبتي بارتان بانكو چرنا تاسا اوران ديا بوليس جيف انو بارو حقو ليهي بابكو ميشو كييني ميشو كبلاو دي صوابتي كيانتي وحانو دو كييني كيري لها يوسو بارتان بوسمين لها ميشي بانتو حبال كردقا يوسكو دابوه لي إلا حد يقوماني سوان دي مني بويدي إلا حد ماانتا حدا وقفو درتو ساعدا انو جوغنو يهو العيسا هستيك هو العيسا waxa dhimay wax biyo lagu fureeyna ma jirtee wixii ciidag yaalay iyo laabti inta la isku jabiyay ba laga dhigay buurti soo buur leego daba ayaa meesha laga sameeyay indhahaagana waxa ku aragtay marka ma jirtaa astaa iyo wax ka gubtay toona maxaa ka jira soo baxsad horta dhaafadow ina faano ma jecel ina faano ma jecel anigu horta maanta waxa yaani marmar waxaan islaahdaa xeer qarkood ayaan daraa jira aniga aabahay xabaalaha boorum ku jira allah rahmat abtigay hooyaday la dhashay oo maanta arweel halka ay soo fadhiisteen iyo nin Soomaaliland wax ka aan halka ay soo fadhiisteen oo Muuse beexi inuu madaxweyne noqdo sababayna halkaas ku aasay markuu islaamta ahaa geela abtiyaashay aanu u abijil arab lagu hayn jiray fahmaysa hiddo u milay inaan cabsado inaan dagaalamo la wagmaro waxaan idhaahdaa in abdullahi igumeeyay waan idhaahdaa marmar waxaan ku raadaa ada igumeeyay ijibi marro aan iska dhicin lahaa nimankan aan dagaalami lahaa isaguna wuxuu naceb yahay oo diidan yahay rabsho ka dhalatay ba dib kale geysan oo wuxuu raa mar walba wuxuu raa dad munaafaqshaday muumin baa ku guftaa ilmo yaroo dhagax tuuraya dartaayo dhaawac gaadhana allah ka dhigay dibaato aad geysato yaa wax loo noqon hooyaa tahay caruur baad leedahay markasta wuxuu iga soo maraa Soomaali waa qabaailo qabiil ba qabiil buu ku tiirsan yahay oo reer barreer anagu reer hebela anaga reer galbeedkana waxa la dhaanin abti loo yahay looma aaro ee ahba loo yiraa alla maxaa wiilka gabadha looga dilay markasta wuxuu igu cabsiyaa caruur wax dhashaan Soomaali ahayn nimadaada hadii halkan barito 30 sano kadib lagaaga arsan dadkani waa Soomaali dibkaad geysatay adigu wax qab dib kasta adigu qab kasoo kasoodii waxay keentay in sagxadda layla yimaado iska dareemi kartaa qurbaa ku nooshay Cabdixaafido qof maanta wuxuu haystay aqalkiisa agaf la galiyay oo businesskiisa agaf la galiyay oo intii uu hadhayna dab la suray yaani wala dareemi kara aradu dareemayo iyo dadba waxay ku leeyihiin waad ooyay maxamed ciil baan la ooyay yaani marmar bay naftu ku oranaysaa waxba isweydiinaysaa dee bini aadan baa tahay hooyaa tahay oo marka waxaad haysataba la holciyo ee meesheena Afrika tahay ee haddana lagu leeyahay ha hadlin iyo ha dagaalamin iyo ha jawaab celinin iyo sidan ha qaadin farha qaadin lagu leeyahay waxaad dareemaysaa yacni abuurin toleedna waan qabaa ma fahmaysaa aga jugleyn iyo shaar dawladeedna waa igu socotaa sababtana ma sheegi karo maanta yacni nolosheyda xukuumad baana wax ka sheegin nin xil hayaana wax ka sheegin hadaa Muuse Biixi magaciis soo qaaday nolosheyda xil nin haya magaciis ma soo qaadin agensi kuma noqon qofku mucaarad baa tahay mucaarad baa tahay mucaarad waxa ka horreeya inaad muxaafid ahaatid weligay muxaafid ma noqon anigu DDS baan keenay oo buurahaas aan keenay meel calanba ka taagnay baan keenay
هذا يبدأ ديدي أستحي مركان نجوجنينا درجي بهايستي مركان عيال كهينو يعني سومالي يدن إيو سومالي لانتن إيو وحن حاجة أوكلا صعدان هي حاجة كصعدان بق أنا قم يا مقدنا سومالي إيجا قدن ضد سومالي يدنا ناي حكومة ده إيو إيه مدحوني ياشن إيو وحنو حسبية حسبية إيو وحنو دن أنا وح إجلوين وده دلشده مفهوم إذا إيه إن لي هيدد إهلا إيو سومالي نمضة بق أنا وحنو دن إجلوين أنا وسياسة إيه علن كإيه وحنو دن وان كفوجها يو وح كتش على هاي إن أنا هذا قف مدح بمانو جرو كده كرتولاس أنا وكده مقدشة كجيجتي كرتو بور متوسط هرجي ستي كرتو يعني مل كيري جوك تانه مفهوم إذا مل كستون تجنا وحن تش على هاي إنا يهاتو جريجي إنن دريمو جرو مركن توعني ده هذا قبل كلام كإيميو سونالن بان دل بان كإيميو هلكني ماشي دي ما إنا ده مدونيو وحدوني يا راس عزيز تكر راس كمبوري أنا هنا ما ذينا لغوي إنه أنا قو نبات كسر إنه وما تسوى ماليات إنا نحصل إنه قف كمل كحبنا يا يسوع.